kulan waan daawad yalada lahantin balkan wada us media ku soo dhawaada wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha idin soo gudbin doona waxa kamid noqon doona maamulada Puntland iyo Jubaland oo isku haya shakhsiga uu noqonayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama beesha laga soo xulayo waxaan idin heena xogo hoose oo aanu ka helnay labada madaxtooye ee maamuladan Axmed Madob iyo Saciid Dani oo hadda qar iyo qar kala taagan sidoo kale daawadeel waxaan idin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u diyaarsan shakhsiga oo ra'iisul wasaaraha u soo xulanayo wararka kalena daawadeel waxaan idin soo gudbin doonaa Saciid Dani oo qorsheynaya laba talaabo oo xasaasi ah inuu qaado marka uu dib ugu laabto Puntland kadib maxay yihiin talaabooyinkaas iyana waan idin soo gudbin doonaa warar ku saabsan kursigii Fahad Yasiin laga hor istaageen waan idin haynaa ma ogtahay daawada in Faarax Sheekh Cabdul Qaadir oo loo yaqaan Faarax Sakiin dib loo siinayo kursigiisii uu Fahad dhawaan ka soo dhacay Baladweyne maxaa ka jira wararka sheegaya in maxkamad ay amartay in Fahad Yasiin uusan dalka ka bixi karin dambiye waaweyn ayaa loo haystaa xitaa waxaa suuragal in maxkamad la soo taago sidoo kale waxaanu daawadeel eegi doonaa kulankii Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay madaxda dowlad goboleedada oo hal arin oo xasaasi ah looga hadlay farmaajo iyo Xasan kulankoodii madaxtooyadayna waanu eegi doonaa wixii ay ka wada hadleen iyo guddiga qabanqaabada xafladda xilwareejinta ee la magacaabay wararkaas ayaan daawadeel muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada aan ku bilaabay madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xilwareejinta madaxweynaha guddigan waxaa hoggaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciise waxaana ay ka shaqeyn doonaan munaasabadda xilwareejinta iyo waliba wax kasta oo la xiriira Farmaajo ayaa guddigan faray in si degdeg ah u diyaariyaan munaasabadda xilwareejinta kulan barqanimadii maanta ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ayaa u dhixiyay madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha xafiiska sii baneenaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isxog wareysi ayay sidoo kale kulankooda kaga hadleen qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka sidii si wada jir ah loogu sii anbaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo dardargelinta dadaalladii horumarineed ee dalka ka socday 5 sano ee la soo dhaafay dhinaca kale madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan Muqdisho kula qaatay madaxda dowlad goboleedada 5 ah kulanka goobjoog waxaa ka ahaa madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Jubaland Hirshabeelle Puntland iyo Galmudug intii uu socday kulanka waxaa laga wada hadlay sidii 4 sano ee soo socota dalka loo gaarsiin lahaa horumar la taaban karo Xasan ayaa kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la isla shaqeeyo madaxda dowlad goboleedada isla markaana caloosha la isku furo isagoo xusay inuu ka dhabeynayo halkudigiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidan heshiis la waxaa xusid mudan in qoorqoor iyo lafta gareen ay daacad u hayeen Farmaajo isla markaana ay ka soo horjeedeen in la doorto xubin ka mid ah mucaaradka walow nasiibka uu heeliyay mucaaradka oo Xasan uu ka soo dhexbaxay markana hadii aanu eegno wararka ku saabsan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee isha lagu wada hayo qofka uu noqonayo xogo cusub oo aanu helnay waxay sheegayaan in hadda khilaaf uu soo kala dhexgalay Axmed Madob iyo Saciid Dani kuwaas oo isku haya ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono labada maamulba abaal ayay u galeen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dooran ee Soomaaliya laakiin labaduba waxa ay doonayaan in kursiga ra'iisul wasaaruhu ay kala qaataan beelaha ay ka soo kala jeedaan xogo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegay in Saciid Dani uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare isaga qudhiisa ama uu ugu dambeyn qof isaga dhankiisa ka socda loo magacaabo waxaa suuragal ah inuu gudbiyo Cabdirashiid Xaashi oo ka tirsan xisbiga Daljir kalana shaqeeya ololaha yeelkeeda uma badna in Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato badan kala kulmay ra'iisul wasaare xukunkiisii hore ilaa iyo laba ra'iisul wasaare oo riday in uu si fudud uu ku tixgelin doono codsiga Saciid Dani sababtoo ah haddii dan ra'iisul wasaare uu ka dhigo iyo haddii nin uu keensadaba uu ka dhigo waxay u badan tahay in markan isku dhac u yimaado taasoo curyaamin saabsamo socodka shaqooyinka dowladda Axmed Madobe ayaa isna ku andacoonaya in maamulkiisa laga qadiyo dhammaan xilalka ugu sareeya dalka waxa uu sheegay dhammaan maamulada kale ee dalka inay heleen xilal waaweyn oo uu tusaale ahaan u soo qaatay Koonfur Galbeed oo laba xil oo sare ka heshay gudoonka golaha shacabka ugu horeeya gudoomiyaha golaha shacabka aqalka sare iyo aqalka hoose labaduba waxa ayna xilal ka helay Galmudug Hirshabeelle iyo xitaa Puntland oo ayna laba xubnood halkaasii ka heshay laakiin ma jiro shakhsi Axmed Madobe isku jifayeen ama isku beeliyeen
yihiin ama Jubaland ka soo jeedaba oo isagu kursi ka helay kuraastii ugu sareysay ee gudoonka golaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya. Sida daraadeed Axmed Madobe hadda waxa uu doonayaa in isaga loo soo doorto ama dhankiisa uu ka yimaado ra'iisul wasaaraha. Shakhsi ahaantiis isagu ma doonayo xilkan, laakiin qof ay isku beel yihiin ayuu la rabaa. Farmaajo waxa uu ka tagay 10 siyaasadeed oo ah in ra'iisul wasaare aan la eegin siyaasad ee la eego inta uu daacad ku noqon karo kulana shaqeyn karo, waana tan keenta inuu helo ra'iisul wasaare ugu waqtiga dheeraa ee Khayre oo 3 sano ka badan ay wada joogeen. Xasan Axmed Madobe iyo Saciid Dani labaduba abaal ayay ku leeyihiin iyuu u gudi doonaa abaalkooda. Markii ugu horeysay ra'iisul wasaare beesha ogaadeen ka socda miya Soomaaliya yeelan doonta, mise mar kale Xasan sida horeyba u sameeyey ra'iisul wasaariisa ugu horeeya waxa uu ka dhigi doonaa shaqsi ka soo jeeda beesha majeerteen ee Puntland degta. Xogahaas iyana dabagal dheeraad ayaanu ku sameyn doonaa muuqaaladeena kale ayaanu idinku la wadaagi doonaa. Kursigii Faadi Yasiin hadii aanu eegnana, kursigan oo tirsigiisu yahay 86 oo dood adag ay ka dhalatay sidii lagu doortay Faadi Yasiin Haaji Daahir 20kii Febraayo ee sanadkan, ayaa waxaa la sheegay in lagu laabanayo doorashadiisa. Guddiga Fiid waxay diideen habraac iyo khaldana ee Faad uu ku soo qaatay kursiga, sida awgeedna waxaa loo diiday inuu ka mid noqdo golaha shacabka baarlamaanka 12-aad. Fahad oo Quus iyo Rajabeel ka muujiyey arintaas ayaa haddana ku sii guul dareystay inuu mar kale xukunka ku soo celiyo Farmaajo oo madaxweynaha 10-aad uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha aanu helayna waxa ay sheegayaan in waxgarad iyo beesh reer oo Xasan ay wada tashi ka leeyihiin shaqsiga mudan in kursigaasi la siiyo, maadaama uu tii uu Fahad ku soo baxay ay awood maqoonis ahayd iyo ergo aan la aqoonin inay soo doorteen. Wararka aanu helayna waxa ay tilmaamayaan in Faarax Sheekh Cabdul Qaadir, oo dadka qaar ay u yaqaanaan Faarax Sakiin, oo kursigana hore ugu fadhiyay ay u badan tahay in xildhibaannimadiisa mar kale uu ku soo laabto, waxa caawin kara Faarax ayaa la leeyahay inuu helo kursigan. Waxa ay aad isugu dhow yihiin oo ay saaxiibo wanaagsan dhanka waxbarashada iyo siyaasadda sanado badan ay ahaayeen madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxa isbedeli kara, balse Faarax ayaa ugu dhow inuu kursiga uusan u soo tartamin, kana hadleen inta ay xaaladdu taagneed inuu soo qaadan karo mar kalena uu difaacan karo, iyadoo la og yahay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynihii 8-aad in Faarax Sheekh Cabdul Qaadir uu ahaa milkiilihii dowladdaasi, sida Fahad Yasiin uu ahaa milkiilihii dowladdii dhacday ee Farmaajo. Dhinaca kalena warar aanu helnay waxa ay sheegayaan la taliyaha amaanka qaranka ee madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay ee xafiiska sii fadhiya Farmaajo inuu wajahayo kiis dacwadeed ka imaanaya maxkamadda dalka oo lagu soo oogay iyadoo nidaamkii nabad iyo nolol uu majaraha u hayay Fahad uu soo dhammaaday. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa waxa ay gudbiyeen dacwada kal hore, balse hadda ayay maxkamaddu u yeeri doontaa sida la aaminsan yahay Fahad Yasiin. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo muddo sanad maalmo dhiman iyadu maqana ah raq iyo ruuxna aan lagu haynin ayaa waxa ay sheegtay in gabadhooda ay dileen hay'adda NISA oo ay u shaqeynaysay. Hooyadan oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaada ayaa sheegtay in cadaalad maalin unay sugi doonaan, iyagoo sheegaya in Fahad, Farmaajo, Kulanajiis iyo Xubno Kalaba ay gabadhooda ku tuhmayaan in iyagu ay dileen ama ay bixiyeen amarka dilkeeda. Inkastoo Cabdulaahi Kulana iyo Gaashaanna Sare Yaasiin Fareeye oo loo haysto shirqoolkaas inay wax ka ogaayeen ay xasaanad u heleen oo ay baarlamaanka ku biireen, balse Fahad ayaa loo diiday inuu xildhibaan noqdo. Warar la ogaada waxay sheegayaan maxkamaddu inay amartay Fahad Yasiin inuusan dalka ka bixi karin ilaa iyadoo aysan ogeyn sababa la xiriira dacwada laga keenay ee kiiska Ikraan. Si toosa warqad kaga soo baxday maxkamadda inkastoo aysan jirin, haddana xogahaas ayaa laga warhelay, waana culays weyn oo Fahad Yasiin soo food saari kara haddii ay dhab noqoto. Ikraan Tahliil ayaa waxaa la waayay habeenkii ay taariikhdu ahayd 26 June 2020, ilaa xilligaas wax waraa qoyskeeda kama helin, codkeedana ma aysan maqlin, balse bilo ka hor taliska NISA ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dileen gabadhaasi. Dhinaca kale, war gelinkii dambe ee maanta soo baxay ayaa sheegaya in Fahad Yasiin uu dhoofay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, iyadoo aan la ogeyn inuu soo laaban doonayo in kale. Maxaase laga yeelayaa kiiska laga gudbiyey ee gal dacwadeedka looga furi lahaa maxkamadda haddii uu Fahad dalka dib ugu soo laaban waayo? Gudahan daawadayaal, wararkii xilligan intaa haynoo joogan.